والله حقيقة حالي لا دم هردين سفرها لي والله لك إن شاء الله تعرفوا من جولستا كنت wanaagsan soo dhawaada qiyaarta dabcan waa maalin kale iyo waqti kale oo qurxoon waa kanaalkii labaad ee Injineer Gacmo oo aad halkan uga barateen in aan ku soo gudbino sheekooyinka inta badan arrimaha bulshada iyo muuqaalada xiisaha leh oo dabcan diiradda saaraya arrimaha inta badan ay dhalinyarada iyo sidoo kale bulshada xiiseynayaan galabta waa muuqaal kale oo xiiso leh waxaan saaranahay mid ka mid ah gawaarida xaragada ee magaalada Muqdisho laakiin maxaan idin wadaa galabta ودوي ما شاء الله السلام يا مانتا صحافة صحابته دنيرة سبورتس سكوين واحدة فانكا سبورتس سكوين فانكا سبورتس سكوين دنيرة سبورتس كوا بدني هاي فانكا وبدني هاي لكن واحدة وحالة سكوري هذا فن أنا ما دام أنا نجدياش عاصمة وحقلبت سودوينينا بليردا oo islaatay tiktokerada wariyaasha dhalinyarada oo la soo dhaweynaya galabta oo ugu soo booqanayaan stadium Muqdisho gaar ahaan garoonka Safa Stadium oo aan ku soo dhaweynayo dhalinyarada islaatay oo maanta ay marti yihiin anigana aan soo dhaweynayo anigoo ah Faarax Axmed Cumar kuna nool magaalada caasimadda legendayaasha caasimadda macallimiinta Soomaaliyeedna kamid ah بليردا عن ذلك بحنا كمده أركا عاديات وسود وينيا تيفيجان ما سنتي wayahay wuxuu ahaa The Legend Macalin Faarax oo dabcan galabta kulanka sida uu sheegay xiisaha leh ee lagu soo dhaweynayo dhalinyarada ee cuslaatay qaybaha kala duwan waa dhinaca baraha bulshada iyo dhinaca social media sidoo kale waxa galabta nala socda legendkii aad horay muuqaalka hore ugu daawateen oo aragteen waa Maxamed Khaliif Maxamed oo labada dhinacba maanta steering kala noo haya garoonkana gali doona soo dhaw ما شاء الله عادي دواي وريك عما ماتي مارتي سيلو كلا عرف قاعد دونا إلى لكن سيدا ومع الفرح إن مارت شرعي وحصول ويد دونا جلب علوس إن شاء الله ويكمديهن بيلي أمساء تخانين باقولي بوي يا كابتن بارا إن شاء الله وزير شبلازا وحالينا قفل بنا مجالنا قفنا أفكي سوق جوجا قفنا لوكتي سوق جوجا نين أف يلو سكدر صد مرك إن شاء الله وحارجيني نهدو إلى إن بنون قرح بدنا صوبان دقنا هدي إلى ده وأنا مارت إن شاء الله حده رعم جديد كوب ماستر هرت بقولال كوب هاي سنة وبشارينا ومع الفرح وقعدت كوايا مركا هذا صوم بدني دون لكن إن شاء الله قلبتي كل جوش قفي راعي دون تاي إن شاء الله سودوينتين ديار واي نيتسمي قلقة على سحب فرنا تشلوي دون إن شاء الله wayahay wuxuu ahaa Legend Maxamed Khaliif Maxamed oo galabta qayb ka ah kulanka xiisaha leh ee dhexmari doona Legendska xaafadda Cali Kamiin degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale dhalinyarada social media oo qayb ka yihiin Baaquli Boy ama The Belly sida uu taqaanaan Captain Bara oo isagana aad u garanaysaan iyo sidoo kale nin wax bartay wasiir Heblasa oo isagana aan soo dhaweyn doono wayahay waxa aan dabcan aadi doonaa dhinaca iyo garoonka wax kadib laakiin soo noqod wanaagsan ويا هل يلبو waxaa ila taagan unukaale oo isagu galabta dabcan si weyn kulankan kaalin uga qaadan doona way maxaa leedahay oo aad dabcan maadaama aad ka hortageysaan ama aad dabcan ku dhaceysaan legendska sidoo kale saaxiibadii baraha niyo waxaan rajaynaynaa galabta insha Allah ciyaar qurxoon in meesha ka dhacdo Legend Cali Kamiin iyo Legend YouTuber ayaa soo baxaya insha Allah galabta waxaan rajaynaynaa inaan ciyaar wanaagsan oo ciyaar qurux badan meesha ka dhacdo aragaas wuxuu muhiim u yahay labada dhinac sababtoo waxa waaye marka garoomada ka baxdid inaad jiilkaada ala dheeshid oo waqti qurux badan aad qaadatiin dad astaqaanin waxa waaye oo ku farxad gelinaysa marka waana
kaaga mahadcelinaa sida quruxda badan ee gacmo aa u tabinaysado ciyaaraha iyo dadka lajamada hore waana kaaga mahadcelinaa garoonka ay ka furmi doonto ciyaarta Safa Stadium waa garoonka dabcan ay dhalinyarada xaafadda inta badan ku ciyaaraan iyo dadka cuslaaday ama odayaasha cuslaatay ama dhalinyarada cuslaataba aan soo dhaweeyo mid ka mid ah taageerayaasha galabta qaybtan istaag sidee u aragtaa kulankan xiisaha leh ee galabta halkan ka furmaya ee dhexmaraya youtuberska iyo sidoo kale legendska xaafadda horta insha Allah galabta horta legendska xaafadda guula u rajeyna haduu Ilaahay idmo galabta horta kulan adaga ka dhici doona Safa Stadium haduu Ilaahay idman dadka odayaasha sida dadka cuslaado kale a ciyaarayo marka la jamanka xaafadda galabta waxa leeyahay guul wacan haduu Ilaahay idmo insha Allah thank you waa kan garoonka ayaan gudaha u soo galnay dabcan galabta ay ka furmi doonto ciyaarta ama Safa Stadium garoonka la yiraahdo oo kuwana taageerayaasha hal iyo laba galabta soo aragtaa ciyaartan dhex maraysa youtuberada iyo sidoo kale legendska ciyaartan waayahay dabcan waa asxaabta xaafadda ama dhalinyarada xaafadda oo dabcan dareenkooda aan weydiin doono markay ciyaarta bilaabato hadduu Allah wada leh uu ogolaado waa Safa Stadium xaafadda Cali Kamiin عبد الله قعمه وكان gudaha ayaan u soo galnay garoonka oo si aad ah runtii looga sii shaqeeyay loona diyaariyay isla markaana ay ka furmi doonto ciyaarta dhex mari doonta ama kulan ciyaareedka xiisaha leh ee dhex mari doonta youtuberska Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan The Belay ama Baquli Boy iyo sidoo kale Captain Bara iyo rag kale oo fara badan oo iyagu magacyadooda halkan hadda aan ku xusi karin oo goordhow imaan doona insha Allah isla markaana dabcan halkan ku soo bandhigi doona ciyaar wanaagooda iyo kulanka ay dabcan iswajihi doonaan legendska xaafadan Cali Kamiin ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir way qof walba aragtidiisa ayaan dabcan weydiin doonaa hadduu Allah wada leh oo ogolaado هاي وانا على سوري يعني qof walba aragtidiisa ayaan weydiin doonaa marka ay ciyaarta bilaabato hadduu Allah wada leh oo ogolaado laakiin iyagii ayaa la sugayaa waa youtuberski inay yimaadaan xilli hore ayaanu anaga nimaanay sida caadiga ahna ayaaba sax ah in muuqaal sameeyaasha ama dadka contactiga sameeya inay xilli hore yimaadaan waxaan dib u xasuusanayaa dabcan waayahaygii aan ka soo shaqeynayay warbaahinta sida telefishinadii Som News Somali TV oo 8 sano aan ka soo shaqeynayay laba jeer ayaan sidaan oo kale ciyaar xiiso leh qayb uga noqday maantana markii saddexaad ayay noqonaysaa oo ciyaar marka laga reebo wararka kale ee aan inta badan soo tabinayay watahay saaxiibayaal wili waxaan suugaynaa teamka kale ee youtuberska ee balansan kulanka galabta waxaan filayaa goordhow inay soo gaaraan Ustaad Faarax ayaa ila fadhiya oo aan wax badan ka weydiin doono rajada galabta kulankan maanta waxa waa TikTok liya martiya soo dhaweynaya insha Allah baqul weyn kasi weyn Baquli Boy soo dhaweynaya insha Allah iyo teamkiisa waxaan soo dhaweynaya maadaama uu nin fan iyo sports yahay aniga sportskii xageeda waa ligaaga iman karaa taariikh hore iyo taariikh cusub labaduba waxa aad u soo dhaweynaya kulan kale oo qabanayna wariyaasha iyo legendyaasha Cali Kamiin insha Allah wayahay Ustaad Faarax ayuu ahaa qaybo kale oo wareysin waan u dhiman yahay marka ciyaarta ay soo dhamaato iyo natiijada dabcan ay ku soo dhamaan doonto hadduu Allah wada leh uu ogolaado gacmo waa ku dhownahay maadaama si qurux badan maanta u tabinaysa ciyaar u dhaxayso legendada Cali Kamiin iyo youtuberka ama sida loo yaqaano ragga caanka ah baraha bulshada sida Baquli Boy marka ciyaar qurux badan aan rajeynayna insha Allah inay meesha ka dhacdo taageeraha waa u jeedin labada dhinacba
garoonka waa soo buuxi dhaafinayaan marka insha allah waxaan rajaynaynaa is arag qurux badan oo meesha ay ka dhacdo waxaan ugu mahad celinaynaa gacmo oo ah nin badanaa arrimaha bulshada ka shaqeeyo sida mar walba haddii sports noqoto haddii waxyaalo badan noqoto mar walba wuxuu u taagan yahay inuu bulshadiisu u adeego niyo waxaa u arkaa insha allah macnaha in maaragtay uu kula weyn yahay laakiin markay ciyaarta dhamaataa maaragtay wax ka sheegi doonaa hadduu ilaa yara lagama hordhici karo diyaar garoow lagu jira hadda waayahay waxay ku jiraan diyaar garowga ugu dambeeyey waxaan u malaynayaa xoogaa dhiigga in lasii furanayo kadibna ciyaarta ayaa dabcan bilaaban doonta hadduu allah awoodda leh u ogolaado labta sidee u aragtaa Legends-ka Cali Kamiin inaa iswajahdaan والله وديق لي وزارد وانت كلا وكالد وديق لي نعكس وزيارتي حافظتي زيارتي dad badan oo qiimo badan oo wajiyada aqaano sharaf ay tahay maanta la soo kulmo reer Cali Kamiin marka magaalada Kooriya magaalada ko meel ka shaqeynaa kamid tahay wiiladina shadanta ku faraxsanaa reer Cali Kamiin marka dadka ila mid maaha waxa way diriskay xalaasha way guuleystaan insha Allah dulayra Legends marka social media Cali Kamiin waxa rajaynaynaa bishi marka ugu yarta 3 mar inoo dhaco ama 2 mar inoo dhaco dulayra game joogso doon ma aha doon ana bala qaaday taas maanta saf garan doonto aslada نو دبك جرا وحيا دad si caadi social media markay arkaan libaxiyeen noqdaan marka insha Allah dulayra laakiin galabtina badana rajeynina waxa way fardida isku hayl isku mafaanshay leeyahay rag marka malag hor dhici kara insha Allah isdhax gal bulsho rasmi ah way Cali Kamiin social media maanta kulmaan gacma asxaabtiis maxaa leedahay TikTok iyo Facebook Abdullah gacma ku salaama TikTok gaaga sharafi kara maanta ina ku badan qurux badan dadka baqan ala wadaagtan ka ambalena wana ninka odayga fulo la soo dhaw mudan yahay sharafi karaamo guuleysan leeyahay maanta quruxda garoonka tahay aqoonay dooldigaade beelay waayahay sidee u aragtaa is leedahay kulankan ama ciyaartan way ku dhamaan kartaa dhex maraysa Legends-ka iyo sidoo kale YouTubers-ka oo uu qayb ka yahay beelay ama Baquli Boy iyo wasiirka oo goordhow isaga soo galay wallahi ciyaartan oo horta dad Legends oo waaweyn ay dheelayaan oo xaafada ah iyo rag kale YouTubers oo isla degmada caanka ah wallahi waxa is leeyahay xaafada aan galabta wata inay badinayaan odayaasha xaafada Abdullah Gacmo sidaas oo leh ciyaartan waayahay maxaa is leedahay way ku badinayaan wallahi hadda si ciyaarta favorite-ka oo kooxda oo muuqata inay badinayso xaafada waay adiga 4 bush ab 3 bush ab oo kale ina galabta buuxi doono beelay oo xaafaduna soo booqday waayahay wuxuu ahaa Cabdimalik Maxamed oo kamida dhalinyarada xaafada isla markaana galabta goob jooga beelay ama Baquli Boy Cabdimalik oo goolkiisii labaad ayuu dhaliyay sidee kula muuqataa wallahi laacibka cabsi waa horta si oo hadda ka muuqato laba gool oo helay labada gool on target-ka ay uu dhaliyay waxa laga filan karo waxa waaye in ciyaarta uu soo celiyo comeback maadaama kooxda hadda gool lagu leeyahay kooxiisa oo soo galay kaambida labaad wallahi waxa is leeyahay in hadda laba gool uu dhaliyay laakiin ina ka badi doona Argentina beelay يا سلام يا حساوي بدي انا في نادم وكيل خدك باسه ما تغيروك الشرف إيتا كتب سياد بري إنا على كمين أكثر اللي يعرب نكو أوهري إنا أهي شرف إيتا هي على كمين وحوي ما مرسم كله يهي نكو أوهري أو بدار اللي عرب دلي قرنت dadka maanta oo baxa kullu bidaar ay lahaayeen wiligood cirma dhalin laakiin maanta ana dhali maanta sharaf horta tahay waxaan leeyahay gobada maqasho Cali Kamiin waay dhowr garoon soo booqday oo Cali Kamiin ku yaalo kii uu mudnaa maanta imaaday oo safaado Ilaahay yiraaho odayaala u baxnay dhalinyaradooda aan baroobeen hadoo Ilaahay yiraaho awoodooda maadaama odayaala u baxeen oo diyaas bari iyo odayaasha xaafadda iyo ganacsatada iyo adiga dad dhiikar is kor qabiyaan faantay laakiin insha Allah dhalinyarada aan baroobeen insha Allah Cali Kamiin waxaan leeyahay boqol soo kacay marka goolka wallahi xaqiiqad xal ila aad muhurdin ظفرها اللي والله لك ان شاء الله يعرفوا من جوليستا بقولني وين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سيده بلنكا Cali Kamiin soo gaarnay hadii akhyaar ma jirto dadna ma jirto Cali Kamiin taala niman odayaal jimeen oo keenan kubad qurux badan la ciyaareen inkastoo hogaanka marka ay la wareegeen marka dambe ciyaarta soo gabagabeen anaga badinay muhiimada waxay tahay sida qurux badan nolol sharfay nolol soo dhaweeyay baloon wala kala badi kara laakiin isboor sanadii ugu dambeeyay booqanay والله Cali Kamiin oo kala ma arag ixtiraamka iyo quruxda
ها بس ياهين وين المدين وزير قال بدبادي عيال لك عربه شرفي كرام ان شاء الله دولايرا قول سنه وزير كعرب لي قول كاسا كوبد ان شاء الله كاسو صدح مرشبه سoo toobtay may calakimin joogta ka dhigayna dadkan dad qiimo badan loo soo martay waay wallahi bilaa tala mudooyinka booni quruxda badan ee sidii loo soo dhaweynaa inaba caadiyeen reer calakimin oo dhigleena tiina sheegteen wasaaradda tiina sheegteen guul sale dad gobo qiimo badan insha Allah saddex liya ka dhaliy markuu reesaa saragneed waxa soo socda kabin insha Allah geemkana bish loo maro dhici doona insha Allah ana balan qaado wayahay waxaan la taagan macallin Joosay oo kulanka galabta ka dhex muuqday macallin ka waran kulanka sida uu ahaa sida uu ku soo dhamaaday wallahi aad u maasantahay walaalkay gorta kulan wuxuu ahaa oo rag dhalinyaro ah rag odayaal oo lajnaa la ciyaarinay oo mataqaana ixtiraam naga mudan kubad qurux badan la ciyaar muhiimadu waxay tahay isdhexgal bulsho waay in la iska badiyo in mataqaana ma muhiimadu waxay ahayd in doon fiican la ciyaaro dadka ay mataqaana madadaalino taas muhiimadeedu faantay marka waxa waay insha Allah waxaan rajaynaynaa in mataqaana kulamo noocan oo kala ah badino waxaan rajaynaynaa insha Allah taala dadka mataqaana oo banooniga jecel iyo dhammaan dadka ciyaaro mataqaana in ay saas oo kale ay garoonka soo buuxdaafiyaan oo ay mataqaana daawadaan anaga waxaan rajaynaynaa ciyaar qurux badan iyo madadaalo waan maasantiin wallahi waxa leeyahay Abdullahi Gacmo wuxuu qalmaa milyan iyo ka badan marka waxaan rajaynaynaa dhammaan dadka banooniga jecel iyo dhammaan dadka mataqaana reer sports inay mataqaana follow gareeyaan oo mataqaana ay ku soo xirmaan asana waxaan rajaynaynaa horumar wacan insha Allah